matabaan waa wada leenahay maxaasan wada leenahay deegaanka kala naga dhaxeeya een maxaas ugu gisna hata shaqo kuma leh ugu gis ficis iyo abuulankiisa hata shaqo kuma leh maxaas een aniga kursiga aan ku fadhiyo lixdankii waxa laga soo galay baladweyne kursiga aniga aan maanta golaha shacab ku fadhiyo lixdankii baladweyne oo ka soo galay wuxuu yiri baladweynaha oo ka soo galay kursigeega oo ka soo galay warwagaas dawladda daaqiriyada iyo dawladdihii oo warwagaas la is dooran jiray ee buurburta kursi waxa yaalay waxa ka soo galay in ka soo jeedo buurta buurta aan meesha ma degan oo wali ma jarteen marka waxaas macna ma u keenayso een walaalaha hadlayana deegaanadooda hadda marka la xoreenay dadka martabaan ka soo jeeda iyo deegaanada ka sii shisheeyaba oo galgaduud iyo mudug qaybo ka midaba waxa weeyaan meeshii ku dhimanayeen ku dhaawacmayeen maxaas qorraxii ugu dambeeyey intaasoo saraakiil ah oo martabaan ka soo jeeday baa ku dhimatay iyo sooman ay tageen waxay tegayeen deegaanada kaloo dhan ooda kaleeto wuxuu yidhi saraakiilaa nooga dhimato yidhi saraakiilaa nooga dhimato yidhi meeshii diiran maxaas warranada sargaalkii nagu sarreeya oo ahay xasan tuure iyo 22 kubeele galguduud ay ku dhintay waagii ahlu sunna annaga wax sarkaal nooga dhintay iyo wax dad nooga dhintay ma xisaabin karno hadda maanta iyo joogto waxa xasan tuure galguduud ugu dhintay iyo wixii la socday ugu dhinteen waa hawlo ciidan waa waxaas